magaalada hargeysa sanadihii ugu dambeeyey waxaa dhaqaale xumo darteed u xirmay 12 wargeys oo halkaasi ka soo baxa, kuwa kalena halka hadda ay qarka u saaran yihiin in ay joogsadaan. Sababaha keenay dhaqaale xumida ayaa lagu sheegay oo weliba inay sii yaraadeen akhristayaasha wargeysyada iibsada ilaa iyo markii ay soo baxeen xarumaha telefishinada iyo weliba baraha bulshada oo warar badan dadku ay si fudud uga heli karaan. Waxaase jira caqabado kale oo siyaasadeed oo qayb ka ah suuqxumada wargeysyada ku soo habsatay, sida uu ku waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad. makiinadan dhowr kun oo bogo wargeys ayaa lagu daabacayaa, laakiin in yaroo ka mida un baa la akhrisan doonaa. Waa ganacsi gabaabsi jooga. Halkan ayaa ka mid ahayd meelaha bulshadu wargeysyada ay ku akhrisan jireen wakhtiyada ay shaahaynayaan. Imikase waa qof iyo moobilkiisa. Waayeel tirayar ayuu weli ilwareed u yahay. Muuse waxa uu ahaa mulkiilaha wargeys shaqaynayay 15 sannadood, haddase xirmay. Qiibaha wargeyska aanu ku bilownay 1798 ayaa weli la siiyay, maanta waa 2000 shilin. Marka wixii soo baxayay iyo wixii gelayay baa xoog u kala batay. Laba, waxay sii kaba raaciyay social media tiradooda oo badatay, oo imika qaybo badan ay ka baxeen, laftoodu qayb bay ka tahay. Dhaqankeena laftiisu marka horeba muu ahayn mid suuq wanaagsan siinaya saxaafadda qoran. Caqabadaha Muuse ka waramay waxay weli haystaan wargeysyada dhowrka ah ee sii shaqeeya. Halkani waa mid ka mid a xarumaha wargeysyada ee magaalada Hargeysa. Hadda shaqaaluhu hawshii bay ku mashquulsan yihiin. Wareysiyadii ay qaadeen iyo wararkii maanta ay duubeen ay ugu talagaleen in berit wala wargeyska ay ku soo baxaan. Saacadu ilaa 10:00 imika, laakiin xilliyo ka dambeysay soo jeedaan oo meeshan hawl adag baa la qabtaa. Hawsha ay qabanayaan marka la eego haddana kama soo baxdo dhaqaale noloshooda iyo qoysaskooda shaqaalahan ku filan, laakiin way dadaalayaan. Hoos u dhaca ku yimi wargeysyada sababteedu kuma eka TV-yada batay iyo baraha bulshada ee la bartay. Siyaasadda dowladdu waa sabab kale oo wax weyn u dhintay. waxaa jiray mas-uuliyiin badan oo hay-adaha warbaahinta Soomaaliland oo xilligii xisbiga kulmiye mucaaradka ahaa taageerayaal u ahaa. Markii uu guuleystay waxaa dhacday in mas-uuliyiin badan ay ku biireen hay-adaha dowladda oo xilal loo magacaabay. taasi waxa ay saameyn toosa ku yeelatay madaxbanaanidii hay-adaha warbaahineed ee ay mas-uul ka ahaayeen, sababtoo ah qofkii marka xil dowladda loogu magacaabo hay-addii warbaahineed ee u gacanta ku hayeyna waxay dee u gacan gelaysaa ama la aragti noqonaysaa ama ugu yaraan ay ka gaabsanaysaa inay wararka dowladda ka dhankaa qorto. taasi waxay meesha ka saartay marka dhexdhexaadnimo badan oo hay-adaha warbaahinta ah. haddii tayada qoraalkooda iyo xorriyad la-aanta warineed ee jirta ay sidan ku sii socoto, waxay keeni kartaa in marka dambe dhammaanba wargeysyadu ay xirmaan. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC Hargeysa.